gabadhan muslimada ay ku jirtay diin muuqato waxay la timid sheeko rag badan ay soo dhaweeyeen dumar badan ay ka caroodeen gabadhan waxay leedahay waxaan raali ka ahay ninkeygi inuu saddex haas kale ila guursado macnaheedu ay tahay inuu afar haas yeesho ujeedadan waxay ku sheegtay ay raali uga noqonayso waxaan rabaa inuu sariirta ku qanco oo qanaaca sariireed u helo السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله قيمي قبضر بالميديا قد هم برنامج كمان طبعا نقصوا قادنا هنا قبضنا أو شيء كذا إذا أيان نم بروها بروها برشة ده يستي يمقال قال لو رجني كدي بوان دبج على مقال كسمر كان كيامي وحن رأينا مقال كإلى نجست كدي بنوحي أنصاب باري أم كل وذاقو أو عارفيله يقار بضر إذا كم إذا الله يامي دوتان وحول بابا راه بشدو كجرو لا اسكما قادن كرو يو احكس طوب بقاش بل إلا دقيست كبرنا وحي لادا If my husband wants to marry more women just so he can have more sex, I support him. In fact, I encourage it. I'd rather that he marry another woman than he go out and cheat and do things that are haram and not even take accountability for another woman. Allah has created for him a halal path to get married and to fulfill his desires. Who am I or you to stand in his way? Allah has allowed it. That's all I need. I know he can do it well, alhamdulillah. Why would I stand in his way? I'll be the first in line to go find him a third wife. And do you know why? Because I love my husband. Why? Sida aad maqlaysan gabadha waxa leedahay haddii ninkeygu u baahdo inuu xaasas kale guursado raali baan ka ahay si sariirta ugu qanco. Waliba waan ku dhiirigelinayaa beelada. Marka sheekadan dubar badan way way la yaabeen ayada waxay leedahay ku doodeysa ilaahay baa u baneeyay bay leedahay si ninka uu u qanco sariirtiisa ugu qanco adiga maxaa u hor istaagaysa gabdhihi bay la hadlaysaa gabdhihi marka arrintan qaar badan baa wareejiyay way iska hadlaysaa aniga marka sheekada aad baan ula yaabay gabadhan maxay waxaan ku keentay ilaan way adag tahay ilaahay baa baneeyay in ragga mid labo saddex afar hadday awoodinna waa in khiftum allaa tacdilu فواحدة إن حبض لقوا إكذا دال نوع دال فلكرين شاكذا قبضا وحنا وحباك وحباك قصن مدن أجهذا مركب قف كستاء براها بلشذا أتكو أركت يفمل والبي قويس والبي ضد والبؤس وط كل شيء كيو برا بلش صفريس لا بس جعله وبحيس كل ديبا براها بلشذا أتكو أركت شاكذا رونا هو ذا قادر وحباك قلدن نلاش الصح ذا نلاش براها بلشذا ويكال قلدن ويكال دوينته mararka qaar rag qaar iyo dumar qaar waxa laga yaabaa nolosha gurigooda inay ku base gareeyaan mid ay ka arkeen baraha bulshada la gabar yahay gabadhan baraha bulshada isaga ka dhigaysa aniga hebel aniga hebel asjacalna nolosha ay ku nooshay ma garan kartid si la mid ah dad aragtay nin kaaga sheekeynayo xasaas sida loola dhaqmeeyo sidoo isagu u nool yahay aduma garan kartid xaqiiqo waa tusaalooyin cad cad baan maanta idin siinaya xitaa aniga in badan ima saameeyaan dadka ma aragtay isku sheegay inay motivational speakers dadka inay dhiirigeliyaan adiga ayaa kici karo adiga ayaa boodi karo derbi baa ka boodi kartaa sidaa baa sameeyli kartaa waxaas nolosha dhabta ah way ka duwan tahay xaqiiqda gabadhan marka waan daba galay oo waxaan ilbar gabadhan intee ka soo dhuumatay ilaan adduunkan iyadoo kale lama arkay macirkay ka soo dhacday waxaa ogaadayba waxa inay ku shaqeysato oo ay leedahay meel la dhaho collective marriage website ay leedahay gabadhan dadka waxay jaaj gareysaa lacag aad u badan waxaan waxay u sameeyay si loogu xirmo markii beejkeeda waan ku qoray hadaa fiirisid kliftinkeeda ciwaankeeda ku qoran imeesha laga xiriirkidib oo iska rajis gareeyay lacag badan ayaa bixinaysa dhowr kun ah oo dadka caadiga aysan awoodin waxay isku keenaysa rag iyo dumar si isku guursaa markii yaa la shaqeey ninkeeda iyada waa arab ninkeedana waa senegal ayada in ninkaas ay isqabaan ee madawga ah iyada ayaa meesha heshiis ku ah asxaabi ku yihiin macnaha iyada in ninkeeda weeba ka shaqeystaan mashruuc raali iska yihiin waa dad ku kaftamay lamana guursan sida muuqato ku meel u socdaan baa lamana guursan walaal waxa biri dhici doorba og laakiin waa dad fahamsan inay mashruucdan lacag ka sameeyaan ragga qaar marka waxa laga yaabaa inay arintaas la taraxdagto gabadha marka sheekada meesha ugu gudbo oo runtii aan markaan sii fiirsaday barnaamijyadeeda arimahan guurka gabdhaha inay ninku ogolaadaan 2 iyo 3 iyo 4 ay ka shaqeysa marka iyada mar qof wuxuu u soo qoray adiga ninkaaga ma laba uga ba mid labaad ma ku dartid adiga ninkaagu mid kale idala socod ma aragno mis adinkii afara ma idin aragno saddex afartiina xas iyo odaygaada su'aashi kama jawaabin ila ma ka jawaabi karto waa adag tahay miseerka waa dabiici saxaaba dumarkii saxaabiyaadka ahaa ayaa miseeri jiray qof kasta miseerayo
marka waxaan tusaalaha u soo qaadanayaa dad badan oo walaalo ah waxaa qaldo xaqiiqda baraha bulshada taallo iyo waaqica dhabta ee nolosha. Tusaale idin siinayaa, waxaa jirtay ninkan idiin muuqdo waxaa la dhahaa Xasnaad. Ninkan wuxuu ahaa nin aad baraha bulshada looga yaqaano, dadka ugu followeriska badnaa, weliba waagi dee dadka aysan social media aadka loogu kacsanayn ay soo baxayeen ayaa aada loogu xirnaa. Waxay wada socon jireen ama mar walba lagu arki jiray gabadhan oo uu qabay iyo mid kale. Barnaamijkaas ayaa dhanba aada looga sheekeynayey oo barnaamijyo badanaa laga sameeyey, khiyaano badanaa dhacday. Gabadha indhashareerka wata arkaysaan laba nuuc ay ahaan jirtay, sawirro iyo muuqaalo kalena baraha bulshada qayb kale ku joogi jirtay, midkan wejigeeda aan la aqoonin qayb kale ku joogi jirtay, kan kale iyadoo qaawino caryada la arki jiray. Markii dambe waa la soo kashifay, bannaankii soo baxday, lacaga ay dadka aruuriyeen mashaariic ay wada cuneen ay soo kashifantay, gabar kale iyaga samaysteen. Marka iyada Umu Cabdullaahi ayaa la dhihi jiray, ninkaana Xasnaad ayaa la dhihi jiray, gabar kaloo Saara lah ayay sheekadu kusoo dareen oo gabadhaana idiin muuqato oo asaga hadda la sawiraya ayay sheekadu kusoo dareen. Gabadha Umu Cabdullaahi marka iyadaa keentay Saara, waxay dhahday, Saara anaa raalli uga ah ninkaygii inuu ila guursado. Sheekadii waxaa la ogaaday waxaanu dhan inay mashruuc ahaayeen, aakhir ilaa iyagii dacwo iyo kiis iyo ceeb ay kala tagaan Umu Cabdullaahi, gabadhii ilaahay hore indhashareerka watay, labada qof ku joogta baraha bulshada inay fadeexowday oo markaa iyadana isaga ay fadeexaysay ay sheegtay waxaana inuu asaga ku qasbi jiray inuu isaga dhibaateeyey, mararka qaar xitaa ay sheegeen inuu isaga sixray uu dhibaateeyey. Sheekadaas bay keeneen. Gabadha kalena waxayba timid ba waxay tiri, aniga waa la iga baryay, waa la iqiyaanay inaan sheekadan la jilo, ruwaayada aan la jilo, ninkaan imaba qabinba. Meeshaas waxaa kaaga soo baxaysa dadkan markii hore dadka ummadda qof kasta oo arka waxay ahaayeen dad aad loogu farxo, oo dadka qaar ay dhihi jireen idinkoo kale qoyskeena Allah ka dhigo. Maxaa markii barnaamijka usoo qaatay? Waxaa usoo qaatay dadka Soomaaliyeed baraha bulshada, qof baad ku arkaysaa wax sheegaya ama dad wax sheegaya ama qof talooyin bixinaya ama qof wax kuu sheegaa. Qofka waxa uu kuu sheegaa hadday laba noqdaan ka qaad ayna sugan yihiin. Aayad Qur'aana oo Ilaahay ka sugnaato qofka haduu kuula yimaado ka qaado, xadiis nebi haduu kuula yimaado saxiixa ka qaado, wixii kasoo hara noqo kuu Ilaahay yidhi, alladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana ulaa'ika alladiina hadaahum ullah wa ulaa'ika hum ulil albaab. Ilaahay wuxuu dhahay dadka waxa ugu caqli badan kuwa hadalka dhegeysto, kiisa wanaagsanna qaato, kuwaasaa caqli leh, ulul albaab kuwaasaa lahaa. Laakiin qof wax kastoo baraha bulshada ku socda, mararka qaar qofaa wax arkay noloshiisa ku dabaqaa, Allah aniga saan hadda ahaan laha, odaygiisaan hadduu ahaan lahaa, alxaaskiyadii saan ay ahaan lahayd, ilmahaygiyadii saan ay ahaan lahayn. Waxa aad arkaysa waa video lasoo diyaariyey, lasoo editgareeyey, anagaa naqaan si wax loo editgareeyey, waqti la geliyo, lagu soo dadaalay, noloshaada ha ku bays garaynin. Noloshaada sidaa u nooshahay, wixii kaa khaldan cilmiga u bandhig, ilaahay rasuulkiisa u bandhig, wixii kaa khaldan iska sax, wixii aad ku saxsan tahayna wado. Imaa dadkan mala noolaanin, markaa noloshaada dhabtaa ogaad ayaa ogaan karta wixii sheegay, wixii ka dhab, wixii ka qalada. Barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabeyn, intaanan ka bixin barashada Qur'aan sanki geli saaxiibadan la wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Macallin Qur'aan online ayaa hab online ay kugu soo gaarsiinaya barashada Qur'aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka, goob kastoo dunidaad kaga joogto iyo waqti kastood haysato, haddiiba shaqo ku jirto iyo haddii aad gurigaaga joogto. Mana laha jinsi u gaara dugsigan, oo dugsigan waxaa wax ka dhiganaya caruur iyo carruur leh, rag iyo dumar, kuwaasoo doonaya inay bartaan barashada Qur'aanka Kariimka. Aqoonta kala duwan ee dugsigan lagu qaadanayo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka, akhrinta iyo qorista igada luqadda Carabiga iyo qaybaha shareecada Islaamka sida tafsiirka caqiidada Islaamka, axaadiista nebigeena, iyo weliba fiqiga. Waxaana duruustu ay kugu soo gaaraysaa aaladaha telegramka, skype-ka, iyo weliba whatsapp-ka. Waxaana ardayda daafaa dunida joogta loo soo dirayaa shahaadooyinkooda marka ay ka dhammaystaan aqoonta kala duwan ee dugsigan. Haddaba haddii aad tahay waalid naxariis badan oo ubadkiisa la raba inuu ku barbaariyo barashada Qur'aanka Kariimka, wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa ciwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.